وفد بلارن و جامعي وزير كوزارة و احبارشادة و تعليم تسرية دولت قبلات كيرشبه اللي مدن السعيد هاجر عمل و قايبنا اي كاعيان معمول كقبل كيران يكن ديگ مدى بلدوين ايا سي ديران لوغو سودوويي ديگان كردين ويني وفد ديگان ايا واحا ديگان كردين ويني قبل كيران كو سودوويي قباك لدوان اي برشادة ديگان كا انت اسي كدي وزير كوزارة و احبارشادة و تعليم تسرية دولت قبلات كيرشبه اللي مدن السعيد هاجر عمل و يقدوم ياه قبل كيران مدن موسس راد ويليا ايا سي وده چرا ودقاح ديگا اسكول كو سدحة ديگان كردين ويني هوست degmada Firribaax ee gobolka Hiiraan wareen waxa madasha ka hadlay gudoomiyaha deegaanka dhinweyn iyo masuuliyiin ka tirsan maamulka degmada Firribaax ee gobolka Hiiraan wasiirka iyo masuuliyiinta dhamaan ee gudoomiyaha gobolka ee sida sharaf tale ay ma aragtay ay noogu imaadeen annaga waxa aan ku soo dhaweynayna soo dhawaada deegaanka waa deegaankiina ee waa u jeedin in ma aragtay aan dad ma aragtay wanaag badan ay joogan een haddana waxa way si sharaf leh ay idin ku soo dhaweeyeen deegaanka dhanweyna maanta iskuul laga dhiso waxa way anaga ee sharaf aad weyn bay noo tahay aadna waxaan ugu mahadcelinaynaa ee waftiga maanta ka soo baxay magaalada Beledweyne meeshan safar ka soo galay aadna ugu mahadcelinaynaa wasaaradda waxbarashada maanta aad iyo aad ugu mahadcelinaa si qaas ah aadna u sii mahadcelinaa ilaa maanta waxaan joognay waxa way dhagaxdhigeeda iskuulka aad iyo aad ugu mahadcelinaa waxbarashada ee kulli wasaaradaha kale inay ku soo dayin doonaan iimaan doonaan waan rajaynaynaa sidoo kale waxa madasha lagu dhagax dhigay iskuul goos dhexe ee deegaanka dhinweyne ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ee mudane Muuse Salaad Weheliye runtii maanta farxad ay noo tahay sharaf ay noo tahay inaan halkan nimaado inagoo ujeedka safarkan uu yahay inaan ku soo kordhino deegaanka dhinweyne adeegyadii aasaasiga ahay oo laga maarmaanka ahay mid ka mid ah oo aad arkaysaan maanta in halkan laga dhagax dhigay iskuulkii deegaanka dhanweyne oo ay ka aflixi lahaayeen ardada mustaqbalka iyo madaxda mustaqbalka hadii aan la idin runtii waxaan ka mahadcelinaynaa soo dhaweynta diiran waxaan ku faraxsannahay sharafka iyo karaamada iyo dadka u heelan dowladnimada iyo horumarka waxaan leenahay insha allahu tacaala waadna farxad geliseen insha allahu tacaala waxaan rajaynaynaa in wixii aad nagu farxad geliseen awgeed inaan idinka qaadi doono idin ku urgeli doono xaaladaha ka jira deegaanka ugu dambeyn waxaa madasha dhagax dhigay iskuulka hoose dhexe ee deegaanka dhinweyne ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Hirshabeelle mudane Saciid Hagar Camalow waxa uuna sheegay in wasaaradda waxbarashada ay u taagan tahay horumarinta waxbarashada deegaanada Hirshabeelle waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan joogno deegaanka dhinweyne oo deegaan dad dowladnimo iyo sharaf iyo cizi ka muuqday degan yihiin waxaan aad ugu faraxsanahay inaan dhex istaagno maanta annagoo u nimid munaasabado isku jira oo ah munaasabad isbarasho munaasabad dhagax dhigid iskuul munaasabad muxuu ahay aan rabno dadka deegaanka inaan ku booqano baahiyoodan aan ogaano madaxweyne Cali Cabdullaahi Xuseen wuxuu fariin iigu soo dhiibay isteedka Hirshabeelle in laga rabo waxbarashadiisa inay gaarto goob walba uu ku sugan yahay muwaadin reer Hirshabeelle policy-ga wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ay ku shaqeyso oo uu nagu hoggaamiyo madaxweynahana waxa waaye inaan waxbarashada gaarsiino meel walba waxaa waajibaad aan leenahay marka la rabo in waxbarasho laga shaqeeyo waajibaadna anaga leh waajibaadna idinkaa leh middaan annaga leenahay waxa waaye goobtii wax lagu baranayo inaan keenno adeeggii waxbarashada oo ah agabkii wax lagu baranayo sida kuraastii miisaskii manhajkii inaan keenno idinka adeegga la idinka rabo iyo waajibaadka la idinka rabo waxa waaye inaad ardada keentaan iskoolaadka uusan noqonin iskuulka halkan laga dhisi doono iskuul caruur la-aan noqdo waajibaadka idin yaalla waa inaad keentaan caruurta iskuulka inaad keentaan si wax loo baro waajibaadka annagana la ka rabo waxaa ka mid ah inaan keenno macallimiin taya leh oo deegaankan wax ka dhigo ardadana wax baro intaasba waa ballan waajib inay nagu tahay waana keenayna reer dhanweyne jacayl aan idiin qabnaa idinkugu nimid wanaagaa idinku ognahay idinku nimid idinkana waxaan rabnaa inaad naga ballan qaadaan inaad keentaan caruurtii iskuulkaas buuxin lahayd iskuulka halkan laga dhisi doono iskuul yar maaha waa iskuul dowladda micno ugu fadhiyo dowladda Hirshabeellena micno gaara ugu fadhiyo
iskuul wuxuu noqon doonaa ka kooban qolal fara badan ugu dambeyn wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee dowlad goboleedka Heer Shabeelle iyo gudoomiyaha gobolka Iiraan ayaa si wada jir ah uga dhagax dhigay iskuul hoose dhexe ah xaafadda Wadaake magaalada Baradweyn Cabdi Qadir Daawud Zeeko Radio ITV ga Shabeelle Baradweyn